مدشاني وا حسكو مالين تافكو هويو او لو استيي كوبية لباتنكا بيشا لبات سند كستا يدو سند يكون سغال بقول سغال يسغاشن كي هايد يونس كلاي راه دي كمي دا قرمي دا ميدوبي اي مالين تاني واستي سي اي قرمي دا ميدوبينا لباد يكون اي انسي حسين مالين تاني لحسو افكو هويو يدو هال كرديقا مانت ويهي هاي هرو مالين تافكو هويو يكيد كو قرال كا تكنولوجيا دا ان marka maanta waxaan halkan ku falanqeyn doonaa wax badan kaga sheekeyn doonaa waa maalinta afka iyo afkeena Soomaaliga iyo taariikha iyo jiilalka uu soo maray een waxaan ku soo dhaweynaynaa een Ciise Muuse waga agasmaa xarunta kuna hadli doonaa ereyga xarunta een bismillaah raxmaan raxiim salaam aleekum wa raxmatullaahi wa barakaatuh een runtii waxaan idin ka mahadcelinayaa مرتقات كأنت سواء جيبتي مرتقات كي ليدين في دي عاوة وحكو بيغان تهاي كوبي لباتان كي فبوري لابدو كوني يافري لباتان كا ومالنت لو أستيي مالنت أفكهويو مالنت نو كالي الدوينها كالي دوين وحلقا حسا مالنت أفكهويو أو أه مالنت أيو أستيسي هاي الدقرامي دي مدوبي يونيسكو سيدي أي إن أم الخير بهلكن كشيء جي سي لابد يكون يكون يسجال بقول يسجال يسجال عشان كي يدو قلها جود يا قرمي دم دوبينا يا سيدي إن لابد يكون هاي الدا يونيسكو أو مركز الصوغة بيو United Nations Education Scientific and Cultural Organization أو أو قابل سان قرمي دم دوبي أفكار يدعان حرام تدعان كي هرجيسا وحكي كم يدا هيدون meelaha kala duwan ee maalinta afka hooyo loogu dabaaldegayo saaka ayuu soo bilaabay barnaamijkani oo isagoo akadeemiga oo team kala duwan oo ilaa 4 qof ah oo akadeemiga ay papers ay maalinta afka hooyo ka diyaariyeen ay wadaageen workshop saaka halkan ka dhacay xarunta dhaqanka Hargeysa sidoo kale Britoole subaxnimadka waxa jiri doona barnaamij daba socon doona isla kan oo ay noogu tala galay maadaama oo aynu ka hadlayno afkii ubadkeena yaryar ee dadoodu aadka u yar tahay ee dhigta primaryga iyo KG-ga in aynu ugu sameeyno barnaamij subaxnimada halkan hadii la haydaado sagaalka subaxnimo ilaa inta laga gaadhay duurka hadii la haydaa ana kelmadeedu waxay haydoon inaan idinku soo dhaweeyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa aw halkan wax badan baynu iska weydiin doonaa hadii jeer dadka qaar bay raahdo afku waxa weeyaan afka Soomaaliga wuxuu ku jiraa afka dabar go aya maadaama oo maalinta loo astiyay in ay noqoto in lagu ilaaliyo in maalinta afka hooyo laakiin in badan taa waxba kama jiraan maadaama oo ka badan in 10 milyan oo qof ay ku hadlaan afka Soomaaliga afafka la yiraahdo way dabar go'ayaan waa afafka dadkii ku hadlayay ay aad u yar yihiin wax laga yaabo afafka qaar in kun qof in gaadhiisa ay ku hadlaan laakiin afkeenu inta ay deesugaanteena nooshahay ee jiilashan kala duwan ee kala dhaxlaya nool yihiin ma aha mid ka baxaya ha wax laga yaabo in erayo kale erayo badan aynu soo irkiisano laakiin waxaanu taagannahay waqtigii maadaama oo jiilkii naga horeeyay in badan eray bixina ay u sameen jireen waliba markay noqoto tiimamka saxaafadu ay u sameen jireen eray bixino afka wax kasta oo xaalad kasta oo soo korodha in madama oo aynu inagu generation keenay aynu guurnay digital age mowduuca sanadkan loo qaateeyna uu ka yahay in aynu caawo madama in halkan joogno wax iska niraahno wixii la qoraa qurumahada hore loo yiri aynu weelaynana hadii la hayda si faa'a dambe aynu uga tagno marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa in xarunta dhaqanka ee Hargeysa in waxaan doonayaa inay umul khair mar labaad mikrofoonkayga la wareegto in badan baynu caawa halka joogi doonaa marka discussion iska ka bacdina waxaynu entertainment baynu uga dambeeyay waxaynu la joogaa teamkii halka academy mar labaad iyo mar saddexaad oo maatsan tihiin waxaan jeclaan lahaa uun intaanan mikrofoonka aanan wareejinin in maadaama aynu koobanahay waliba aad moodeen in suu kala filiqsanahay inaynu xagga hore ku soo dhawaano
سي برمامج كي انت دمبي حاجه دمبي نغا سو بيري دونت انا حاجه دمبي برمامج كي كغا سو بيرتا دي لهيدا وانا ما سنتين waxaan ku sii socon doonaa in hadalladeena in waxa sidoo kale u yeeraya abwaan qoraa in ustaad Cabdirsaaq Xikmaawi in ha ku soo dhawaad saxma in aad baan ku mahadcelinayaa marka ugu horeysa in marka xigta in afkeeni weyn duco halan ku xuseynaa kulli qofka sawu kooda dhareysiyay ina af wa horta hadii aan ka horeeyo taariikhda guud ee afka afafka adduunka oo 2000 ay diwaan gelisay hay'adda UNESCO Allah isla gartay halkii laga soo diray fikrayay iyo siyaabihii horta maalinta loogu maalintan 22ka February loogu doortay wax weeyaan Pakistan baa laga soo diray fikrayay Pakistan perigi hore labadood bay kala ahayd hore iyo galbeed bay kala ahayd dal Bangladesh baa leedahay dalka Bangladesh mi marka laba af bay iyo Pakistan lahan jirtay Urdu iyo Bengali oo marka laba gobol bay kala ahaayeen dalka imika Bangladesh la yiraahdo ayuu marka aha marka dalka Bangladesh waxa lagu qasbay inuu qaato afka Urdu oo iyagu marka asal ahaan ay u lahaayeen Bengali marka iyagu way diideen arday ba kacdoon sameysay ardaydii kacdoon ka sameysay oo saddex qof oo arday badan oo jaamacadda marka kacdoon ka sameysay ee waxa la xusaa saddex qof oo kamida baa la xusaa inay ku dhinteen meesha markii afkoogii diidi afkii urduugay diideen ay yahdeen anagu Bengali yaanu qaadanayna oo Bengali ayaa san ku hadlayna macnaha waxa marka laga af jacaylka ayaa halka laga keenay inuu af jacayl yahay wax oo way sheega sheekh customer kala soo taray fikraynaayo waxa sabab loo soo taray fikraya marka 2 February sababta ay UNESCO hay'adan inoogu doortay waxa weeye in dad maanta ku dhinteen oo Bengali aha oo afkooga jecla oo doonay in afka Bengali ku hadlaan marka saddex qof laga diwaan galiyo Bengali oo dunko meelaha taalooyin looga dhisay marka sida haanbay hay'ad maanta inoogu doortay afafka dadka dalka Soomaaliya ama Soomaaliland laftirka ama Soomaa afka Soomaaliga waxa waa dalka aan waa dadka afafka la wax ku bartay inagunaay ee u baahay qaba in afkooga la kobciyo oo tiknoolajiyada la jaan qaado oo waxyaabo badan la jaan qaado soo afkeen u haagsanaado waxna ay nagu barano afafka laga shaqeeyay sida tiknoolajiyada la jaan qaaday ee manhaj waxbarashada academic la jaan qaaday ee sida English iyo afafka kale way afaf ila toba meelahaasi way badan yihiin macnaha afaf Soomaaliga wuxuu ku jiraa afafka hodanka hadana in hodan ku sheegno hadana aynaan la jaan qaadin magnaasa tiknoolajiyada aynu dad kale aynu gaarsiin amba aynaan ku barano imika Bengaliga oo kale halka laga soo diray fikray in 22ka February oo maanta af booyo loo aqoonsaday iyagu waxbay ku bartaan dugsiga hoose oo kale Bengali baa lagu bartaa manhajka Bengali bay ka dhigeen marka jaamacadda loo gudbo oo umbay iyo English ku baxaa hayta marka jaamacadda loo gudbo waxa lagu sharaxaa afka Bengaliga baa lagu sharaxaa oo afka Bengaliga way ku bartaan meedo ko jaamacadaha private oo kale balaftirkooga English ku bixiyo oo yiraahdo arday ajnabi ah inala joogto meedan foreigner ay dalka joogan ama arday ajnabi ay joogan marka waxa la luqad leysa garanayo dhaxa ha lagu bixiyo luqada English oo kala marka sadahan laakiin afkooga macna heerkii jicil yihiin waxay ku gaadheen iyagu manhaj gaar ah u sameystaan ay ku bartaan dugsiga hoose ka soo baxaan ay sida u wadaan ilaa jaamacadii ardayga lagu baro oo manhaj u diyaarsan oo jaamacadda laftirkeega uu helo Bengaliga ku qoran marka inagu afkeena waxaan isla maalintan wax loogu tala galay markaas in afka la isku xasuusiyo ama qof kasta ama bulsho kasta ee afkeega isku xasuusiso wixii ka qaldan ay ku saxdo wixii ka saxsan ay soo dhaweeyso afka waa la qalloocin karaa sida warbaahinta kale meelaha kale la qalloocin karaa markaas maalintan wax loo astiyay markaas in wixii qalalaad ay ku jiraa afka
in laga turxaan bixiyo oo laga saxo oo bees u yeesho ama meel laga maamulo afka u yeesho oo lagu turxaan bixiyo markaas waxa muhiim ah inaga marka afkeena laga hadlay ma garanaysaa in afkeeni meel aynu sameeyno xaruna oo akadeemigada aynu sameeyno oo dawladdu ay balan qaado ama dawladdu ay sameeyso oo afka lagu kobcin karo ee markii afkeena la qoray ee laaymka xogaa inuu imka soo yar tartiray laga yaabo imka baraha bulshada oo kale marka dadka social isticmaala ama dadka wax qorqoro oo kale ay dadkaasi ay baraarujin badan oo afka lagu sameeyay ama toosinta afka ay halka ka heleen laakiin bariyo dhaxdaas oo afku digada noqday oo baabay u siiro noqday tagii toosintii iyo wixii oo dhan baa hawada ka baxay dawlad badan oo toosisaana inay helin imka manhajkeena marka la soo qaadaan go dugsi wax lagu dhigo durusta la noqdo kale marka la soo qaado kale tafatir kuma sameeyaan magan tafatir ma laha meelaha qaar bay qalaadad ku jira marka maalintan oo kale inay dawladdu san meel weyn oo xarun ay qabato laftirkeego afki lagu toosiyo oo la isku xasuusiyo oo qalaadadka laga saaro intaas ay muhiim tahay laakiin inta qof kasta ma garanaysaa qof kasta marka sidan oo kale marka loo dhigo oo dawladdu ay maamul weydo qof kasta wax iska oran qof kasta mowduuc iska bixinaya ee toosintii iyo waxyaabii errors ama qaladaadkii uu meelaha ku soo arkay na kama warami karo oo isagu toosintii maaha qof u dee laakiin qof hadal lagu soo jeedin karaa laakiin qof afka wax ka qaban kara ee toosin kara ee habeyn kara waxa weeyaan waa dawladda amba urur ka madax banaan loo sameeyo sida aga oo kale ay tiraahdo waxaasaan faafinaynaa waxaasaa qaladaad waxaasaa laga reebayaa waxaasaa afka lagu beernayaa imika waxyaabo qalad waxyaabo innaga waxaanu waaniga le af qalaad baynu ku dhiganaa oo sida ingiliishka oo kale erey aan erey bixin lahayn baa jira oo afka soomaaliga in erey bixin loogu sameeyo la rabo ayuu inaguna si kale u adeegsano marka inagu si kale u adeegsano qasab bay noqonaysaa ereyada qaar hataa inaad ingiliish ku sheegtidba oona soomaaligiiba ku garanayn marka waxay ka mid tahay in af soomaaliga la toosiyo horta oo erey bixintii la sameeyo oo faafin lagu sameeyo sanad kasta marka sidan oo kale 1 February la joogo ina erayo cusub oo teknolojiyada la jaanqaadayo bulshada la jaanqaadaya oo inagana inagu cusub ina la soo geliyo oo bulshada loo sheego intaas waa muhiim intaas aanu ku baraarujinaa aad baad maasantiin xarunta dhaqanka barnaamijkan soo abaabushin aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijyada noocan oo kale waa loo baahan yahay in laakiin la soo xoojiyo sanad kasta oo la sii weyneeyo oo dawladduna ka qayb qaadato intaas aanu baraarujinaa markaynu intaasi ka nimaadno waxaa filayaa inuu caajiskii idinka baay markaynu inta ka nimaadno ummad kasta jiritaankeyga iyo taariikhdeeda waxaa lagu gartaa sida ay dhaqankeyga ama afkeyga iyo taariikhdeeda baa u hayso hidiyo dhaqankuna waa asalka iyo gubdhaxaadka ee dhaqanka soomaalida intaasi markaan kaga imaado waxaan madasha kusoo dhaweyn doonaa aadan ducaalo oo ka mid a bahda qoraalka kusoo dhowo aadan waayahay asalaamu calaykum habeen wanaagsan dhammaantiin waa idin wada salaamayaa waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka hargeysa oo si abaabushay barnaamijkan lagu xusayo ee lagu muunaynayo maalinta afka hooyo maalinta caalamiga afka hooyo oo loo asteeyey sanad walba in la xuso 22 February maalintan muhiimadeedii iyo taariikhdeedii waxaa ka sheekeeyey shakhsiyaadkii hore halkan soo istaagay baa ka hadlay waxaan anugu ku darayaa un dhowr qodob kolley panel baa iga dambeeya oo falanqayn doona muhiimadda maalintan ay leedahay iyo mowduucyo kaleoo maalintan la xidhiidhaba maalinta caalamiga afka hooyo inta badan waxaa loo xusaa dhowr ujeedo ujeeddada koowaad in laysku baraarujiyo qiimaha afka guud ahaan qiimaha afku uu leeyahay ummadaha in laysku baraarujiyo taasoo ah xaq uu leeyahay insaan walba sida uu dhigayo axdiga xuquuqal insaanka waxa weeyaan waa xaq uu leeyahay aadamo walba in loo ilaaliyo afkiisa hooyo
taas ugu horeysay in isku baraarujiyo qodobka labaad in laga wada hadlo afafka dabar go'aya amba wiiqmaya sii baabaaya in laga wada hadlo sidii looga daba tegi lahaa ama loogu gurman lahaa saddexaad oo ah in baraarujin loo sameeyo ummadaha inay muhiimad siiyaan oo ay kobciyaan oo ay horumariyaan afkooda hooyo jeedooyinka dhowrka ah baa laga leeyahay maalintan in laga wada sheekaysto oo laga wada hadlo 22ka February laakiin sida guud waxa muhiim ah maalin walba afka inta xigelin la siiyo afka hooyo inta xigelin la siiyo afku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay insaanka uu ku galaday ee uu kaga duwan yahay xayawaanka ayawanka kale uu kaga duwan yahay aan xeel dheerayaasha culunta insaanka falanqeeyaan ba abla ableeya markay afafka ka waramayaan waxay sheegaan insaanku inuu yahay xayawaan hadla xayawaan naadiq inaad hadashaa waxaad kaga duwan tahay xayawaanka kale markale markay ka waramayaan waxay raadaan insaanku waa xayawaan fikra fikrka laftiisu waa qayb afka kamida oo waxay tusinaysaa garashada insaanku leeyahay aqliga iyo garaadka insaanku leeyahay waxa insaanku ku fikirayaana waa af hadaanu af jirin demaynaan fikirneyno xayawaanka kale inuu la mid ahaan lahay marka sumada koobaad ee insaanku uu kaga duwan yahay xayawaanka kale afka koob uu ka yahay waana wax Ilaahay insaanka ugu mana sheegtay oo abuurkiisa kamid ah إلهي وحو تلمامي إنو إنسان كسيي عرب إيا أف ولسانا وشفتين عرب يد ابنو عرب يد ابنو هنا وأقب كو أذيغين هذا الشو وأقب كو أذيغين هذا الشو أف إريو إيا عدد له إن أدكو هذا الشو أن هدبا معلين تنمرك اللي تشوغو معلين تنو وحكتمي هورتا وحكتمي ودارين دنمو أيه كتمي وهيئة عالمي جهي يونسكو أيا وحي سامي سي علمي باريس وحي أغاتي الدوني دا أففك لقاها اللاين يهين تطبقنا أف وحكو دو علمي باريس تاسي وحي شاكتي هاف كميدا بقايب كميدا أففكاس إنكو دو كالباد إن اي كنتن كسانو اي سو سعودا اي دبر قوايا أما اي ويق ميانو اي بابا ايا باقاس قيلا دانتا اي درته اي داسي با golaha qaramada midoobay ay ku soo saareen in 22ka Febraayo sanad walba la xuso oo laga wada sheekaysto muhiimada afku leeyahay waxa xiisa gaar ah siile marka sida uu qoraacay mar uu ka sheekeyay qadiyada ay ku timi 22ka February in 22ka lifteeda la asteeyo oo wiil Bengali oo sadiiqul Islaam la yiraahdo uma taqaana u gudbiye warqad codsi ah xogayaha qaramada midoobay soo kaga dalbanaya in maalinta afka hooyo in laga dhigo 22ka taasoo isaga ahay dareen dadkiisa ka yimi oo ahayd afka bangaaliga in maalintaas ay ahayd maalin loo dagaalamay oo dhig loo daadiyay in afkaasi laga dhigo afka dadku ay wax ku bartaan oo ay ku hadlaan oo ciidankii dawladda Bangladesh dad badan ay ku leeyeen taas ay ka timi innaga markeenu joogno afkeena hooyo waa af Soomaaliga marar badan waxa la yiraahdaa afaf kala leena soo dhexgeliya sa afka carabiga oo kala leena waa afkeena hooyo waa af Soomaaliga dastuurkan waxa ku qoran afka koobaad ee qaranku leeyahay inuu yahay afka Soomaaliga way jiri karaan dal walba wuxuu leeyahay de luqada labaad iyo luqad saddexaad oo ku hadlo uma taqaan afkaaraha iyo aragtiyaha isugu weydaarsaday xiriir laakiin afkeena koobaad waa af Soomaali kaas ayay tahay maalintan marka la joogo in laga wada hadlo horumarkiisa kobcintiisa iyo ka shaqeyntiisa sida hay'adasi ay cilmi baarista ku sheegayso waxay tilmaamaysaa 9 qodob oo afka baabiya ama wiiqa 9ka qodob haddii aad u fiirsato afkeena halis bay ku yihiin afka Soomaaliga 9 kuba halis bay ku yihiin qodobka koowaad afka halista ku ah waxa weeyaan in afkaaga hooyo uu noqon waayo afka rasmiga wax ku barato afka tacliinta loo adeegsado haduu afkaaga hooyo noqon waayo afkaasi wuxuu halis ugu jiraa inuu dabar go
sidoo kale hadii afkaaga hooyo uu noqon waayo afka maamulka afka loo adeegsado farsamada iyo maamulka marka la joogo dawladda iyo nidaamyada marka la joogo haduu noqon waayo afka maamulka uu dabar ku ah maanta afka inuu ku wada xidhiidhno marka aynu joogno shaqooyinkeena marka aynu joogno ama goobaheena waxbarasho waa afaf kale afaf qalaad weeye waa ingiriisi waa carabi iyo afaf kale email haddaad direysa waxaad ku direysaa af ingiriisi waxba laga yaaba haddaad af soomaali ku dirteen aqoontaada laga shakiyo oo la yidhaahdo hebel emailada af soomaali buu ku diraa ama af soomaali buu ku qoraa aqoontaada bis calaamad su'aal gelinaya aqoonyahan inaad noqoto waa inaad af ingiriisi ku hadasho ama inaad af carabi ku hadasho qodobka labaad sagaalka qodob ka mid ah ee afafka halista ku ah waxa weeye in da'yarta afka iska leh ay ka faanaan inay afkaas ku hadlaan inta badan ereyada hodanka ah ee afku wuxuu baaqi ku sii haraa dadka waaweyn jiilba jiilka uu ka dambeeyo afaan ahayn afkii jiilkii ku horeeyay ku hadleen amba ay aqoonta u lahaayeen bay ku hadlaan ama ay la barbaaraan oo ay la kacaama marka haddii da'yarta soo kacaamaysa ay afka afkooda hooyo ay ka faanaan amba ay iska weynaysiiyaan afkaasi isaguna halis buu galaayo uu dabar ku ah haddii afku kayd yeelan waayo kayd afeed haddii afku yeelan waayo isaguna uu dabar ku ah bal intaa aan sheegayo keliya haddaad u fiirsato af soomaaliga halis bay ku yihi uma isticmaalo tacliin oo waad aragteen manajkeena waxbarashada afafka aynu dugsiyadeenu dugsiyo ajaanib aaba joogaba oo mataqaanaa dad ajaanibi dhigaan haddaad aragto maamulka iyo marka la joogo shaqooyinkana af soomaali lama isticmaalo da'yarteenu inta badan way ka faanaan inay af soomaali ku hadlaan oo waxay ku hadlaan af ama isku dhexkariso isku dhex jira ama af qalaad ah marka waxaan ku soo gabagabaynayaa taladii gaariye allahu naxariistee muxaadaradii u dambeeyey geeridiisa ka hore oslo norway uu ka galay wuxuu yidhi waxa soomaalida mideeya waa afka soomaali haddaynu nahay waxa sii hadhayna sii mideeya waa af soomaaliga wixii kale oo dhan waynu ku kala tagnay siyaasad wayn ku kala tagnay isir wayn ku kala tagnay soomaali baana sii mideeya kaas soomaalidu meel kastay joogto ama dowlad kasta oo calan lay hoos joogto waa inay kaa ilaalisaa waa inay kaa ka wada shaqaysaa kobcintiisa daryeelkiisa iyo ilaalintiisa waxaan kaloon ku darayaa maalintan la xusaya afka hooyo inaynu iyadana muunayno qoraayadii soomaaliyeed ee afkan qaadhaanka weyn geliyey oo ugu horeeyo allahu naxariiste cabdiraxmaan guri barwaaq oo halkan dhabarkaya ku sawiran abuwaan gaariye ibraahim yuusuf axmed ibraahim hawd dhammaantood inaynu wada muunayno aynu maalintan xusno iyagana xasuusano asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay sidoo kale halkan waa inala joogtaa waxaan rajeynayaa qof kastaba inuu timeka inoo soo koobo si aynu qeybaha dambe u gaadho waxaan markan kusoo dhaweynayaa ustaad rashiid soomaali oo gabay afka hooyo ku saabsan inoo marin doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu raxmaanka alleena uumay asaagiyo yeelanayni sarreeyaha aan ilaawin hilmaamin addoomihiisa intaa khalqii uu abuuray islaam iyo gaal ilduufay dulqaad ugu wada arsaaqa cirkiiyo arladaan arkayno amaamudayba furkooda buuraha udubka u adkeeyey dusheen iyo oogadeenna ilaahay noo iftiishay ma hadda isagaa astaystay uunkana aan lagu labaynin unkoo eber uga bilaabay siduu amray u ekeeyo eebbaha ku ammaansamaaday udgooniyo nebiga suuban aayaadkiisana ku sheegan ammaanada noogu dhiibay inaan muslimiin ahaano adduunkana ugu horrayno ugu horrayn meersiyadaas maasada kooban ah waxaynugu mahadnaqaynaa allaha weyn
ee islaamnimada caafimaadka iyo nabadba inagu galaday inta ka dib waxaan bogaadinayaa xaruntan dhaqanka oo munaasibadan afka lagu muuneynayo soo qaban qaabisay mar kalena waxaan bariidinayaa marti sharafta maamus kale ee ka soo qayb gashay bilis iyo boqolaba haddii aynu nahno afka maanta la maamusayo ama la qiimeynaya ma aha af ingiriisi mana aha carabi sidoo kale ma aha talyaani ee afka la muunaynaya aynu ku hadalnaa waa afka soomaaliga sidaa darteed maalin ma mudna qiimeyntiisu ee maalin walba waa baahi joogta ah oo la doonayo in la daryeelo si loo kobciyo oo kor loogu qaado waxaan isleeyahay inta aanan maasada gelin shan meelood ayaa afka soomaaliga hoos u dhiciisa laga soo galay ama shan qaybood oo bulshada ah ayaa saameyn ku leh oo uu afku eeday shantaasuu eeday baan odhan shanta uu afku eeday waxa weeye kow hoggaankeenna xileed ama xilquudayaal ee siyaasiga oo aqoon-yahanimadiisa u haysta in lagu muujiyo adeegsiga ereyada qalaad qolada labaad ee uu afku eeday waxa weeye ardayda waxbarashada sare gaar ahaan jaamacadaha oo aqoonta uu ku talax tegaya ama uu doonayo inuu barto af ingiriisi loogu qoray isaguna in kale oo isyeelyeela ku sii daray qolada saddexaad ee aan isleeyahay afka hoosu dhiciisa qayb bay ka yihiin waa qaar ka mida wadaadada soomaalida oo abtirsiinta iyo oogadaba soomaali ka ah hase yeeshee afka ka carabiyoobay qolada afraad ee aan isleeyahay saameyn bay ku leeyihiin afku waa da'yartaa dibadaha ku ababay ama abaydinimo lagu geeyey oo iyaguna af baraxa ama isku jira ku hadla in badan oo halkan ay ugu yimaadeenna iyaguna isku ekaysiiyeen qolada ugu dambaysee shanaad ee aan isleeyahay afka hoosu dhiciisa qayb bay ka yihiin iyaguna waxaa weeye oo aynu sheegi doonaa macnaha qaybta ay ka yihiin iyo sababta ay uga noqdeen waxa weeye dadka oo u haysta marka ay doonayaan inay ismuujiyaan inay afaf kale ku hadlaan shantaasi arrimood ayaa qaybaha afka la dagaalankiisa iyo hoos u dhiciisa qayb ka ah maasadan haddaba aynu doonayno inaanu ku maamuusno afka magaceega waxaa la yidhaahdaa afka hooyo waxaan leeyahay gabaygaas afku waa hibada loo dhashee la ysku haybsadee waa hadiyad weyn oo dadnimo lagu haweystaay waa hilinka jiritaanka ee laga habraacay hannaan garasho weeyoo raxmaan aadmiga u hore waa halbeega lagu dhaato iyo haybad loo boge hooda weeyi dad u heelanina kala hidaystaan kas hagaasay iyo waxaan ogeyn kii hallaajo ahe qof haldoora iyo waa yaqaan ruux horseedahaye sida neefka haareed sumada hebel u yeelay ee horweynta kaga soocan karo una halmaamaynin heemaalka oogada dubkiyo hadalka baantaadu waa aqoonsi lagu soo hirto laga halaabayna kas hagaasa iyo waxaan ogeyn kii hallaajo ahe qof haldoora iyo waa yaqaan ruux horseedahaye baqal hawd la mirataa fardaha way sareer dhigaye ha yeeshee la heer maaha iyo haybad iyo muuqe luuqad aanay habartii lahayn ka u haliilaya halkeedii ayuu taagan yahay waana la hubaay han addoonsi iyo waa magaan hayla loo xidhay kas hagaasay iyo waxaan ogeyn kii hallaajo ahe qof haldoora iyo waa yaqaan ruux horseedahaye
هيغدا اسلانتي دايده هينكا موديسي اي كاتورتي هادان تدران حقي دمير كده كافكي سهيل هيل هيل ملكا لهيكسن هل كيدي ايو تاغي يهي وانا الله باي كس هاگا سي يوحانو غين كي هلا چاهي قفل دور ايو وايا قان روح ورسيد هاي هوغا لغو چنه وحا بلشده هوغا تساليي دون عربيد حرابا نوغو يري هست مريهيس افقالات انان لغو هرگلين هدف قوره ده انت الروح بحانق لوغا شو كوه ملو داي هورار دقنين يا محارين هلا شاگمي كس هاگا سي يو حانو غين كي هلا چاهي قفل دورا ايو وايا قان روح ورسيد هاي هل اوور حلوهيان مرنبا عيد هال ما بيني هانتي دادول كين يهي ديها خوبين تحير كين هاگر دامين دقان كين يدو من تهويقين هادي مذا لقو يدو با وهايد هاقاره سيمنار هوتيلا انتا دوهم قرونيس هل كدقا او چيددو كوين هودا شلين كاي waxa la isku hodayaana waa xarimo maalmeed intay kugu halgaadaan ka badan hawdka geedahay ereyada hedoodi go'day ee hoobtay ba badan kas hagaasay iyo waxaan ogeyn ki halaajahay qof hal dooray iyo waa yaqaan ruux horseedahay runtu way haboon tahay marka la is hareer marin afgaan barasho loo hagar bixayn dhigasho heerkeed سبي جونا هبين يدرار كهقا بيلينين إن هو جان كنجة جابيان حدر كتاجنين إن بربارتو هيد هيتي سا خوبنتي وياني دوكسية ده هرمود كودي باهي چتا ديگاي مانسا داسي إن تاسي ايا قصوك بقبين ايا وحسي اندون ايا راليقا هادا إن عن راعيو صدح قيبوت oo macnaha bulshada ah in iyaguna loo baahan yahay in ay horumarta afka ka qayb qaataan koow qolada koobaad waxa weeye qof waliba inuu iskiis ku xulqaamo oo u dhinaciisa heeganka ahaado oo aanu cidna ku halaynin waayo cidna afka kaama laha ee adigaas kale qaybta labaad waa xarunta dhaqanka oo magaca ay xambaarsan yihiin dhaqanka uu koow ka yahay afku iyaguna waa inay soo dhaweeyaan u dhabagalaan ereyada afka isla markaana dhiteeyaan si kayd loogu yimaado af Soomaaliga la xiriira qaybta saddexaad waa qaybta talada ama taliska iyo qaranimada oo looga baahan yahay waxyaabo badan oo dayacan iska daa inay dar yeelaan xataa maamuskiisa iyo martigelintiisa ayaa laga yaabaa inaan ka soo qayb gelin waxa ku soo gabagabeynaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وقتي جو إسكت جب جباه إن هالكلمة بعينها هدي كدي بان الكينو قال دونا هالكرنوا إنه شوغان إن واحد كسر دوين يا إن عبد الكريم حكمة ويسكن الكلمة ديسة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جودة هامبا مرت شرفتا إيو بحضة حروتا نقا كيسوا أبا بشي معلتا عالمي قايا فكهو يو آد برقوم هنقيا إن كلي إن هذا البطن الله السلاح دا محرين قور قابن إرغيت قابن با ليدي تل يرادا إن عقو قران بان الكي أفكي نلو داقي ساي إن وادو دقي سندونا إن arumidu ma ku tarayaayo kulli afku way naga dhaxeeyaa oo qofna gaar uma laha aan qof kastana afka intii uu gashado buu ka helaa shay waliba wixii ku jiray buu dhidiyaaba la yiri waxaad moodaa arimo badan in is dhex socdaan oo ku saabsan afkeen qof kasto halkan fadhiya maanta looga sheekeyn maayo taariikhdii afka iyo wuxuu soo maray iyo muhiimadiisa
قف كستو كدركسين لكن وحا وباهان ان لفهمه محاي نغا دغا يعي عود ومدين تصالحان معلم رشيد وحو شيغاي دور قيبود وافكا لغا يابا ان هغردامو كو هيان وا اسلا دور كا قيبودا ان نغا دغي بلشاهان يعي عود بلشاهان اقوم بدن لهين فكر بدن ان لهين اسبدل بدن ان لهين خر صعود بدن ان لهين جهه ان لهين ميلي كتغيان ميلي او سودان عن غرينين een waxa kamida tusaalahan manaahijta aan wax ku barano walaga yaab briyahan damin manhaj loo sameeyay u gaara Soomaaliland laakiin imisa manhaj oo kala duwan ba inagu dhex loolama een manhaj arabiya mid ingiriisiya mid Soomaaliya mid Kenyaana mid Soodaaniya ee wadoon manhajyadan imkan waxa uu bedelay manhajyada markii la soo ururiyay waxaan wadaan dhinac kale hadana ka fururatay iskoolarada amba dawladahayna siiyay deeqaha waxbarashada weerdan kale oo manhajyo kale weeyaan haday Ethiopia nasiiso haduu Turkiga nasiinayo haday Taiwan nasiiso meel kasta waxa ka imaadaan weerdan kale oo hadana manhaj marka ummad gabigeedu waxaan dhinac kasta heerdan kaga jirta labada inaan midna manhajkiisu yahay marka hore Soomaaliga aha midna oo Masriga aha midna aan dalka ka tagin saddexdii marka macallimiin noqdaan bari soo noqdaan ardayda saddex afkaarood kala duwan bay u sheegay mid walibana tu isagu qaba ee la saxsan waa isba dareensan qofka laakiin cid kale u sidaa fikirkeedii sidaas ilaamida saddexda inana iskoolarada helay ee soo noqday birritoole iyaguna haday xil qabtaan iyo haday dalka joogan ba iyaguna waxay kala sitaan fikrado kala duwan iyaguna taasi dadka hadana ku butaacinaya een wax laga yaabo inaan aragno ama imkadan baa inaan aragno qof af Soomaaligu u yahay muqaddis iyo qof af Soomaaliga oo haysta waqti lumis labadoodana hargeysa in ku dhashay baa laga yaab waxa soo dhaw waxa keenana waxa weeyaan waa hoggaan la'aan hadii la doono afku inuu qurux bato afku inuu bulshay yeesho afku inuu kala dambayn yeesho afku inuu kobco afku inuu meel gaaro ummadana aan la warurin afkeeda de mas'uuliyadda kooda xisaaradda xukuumad maanta hargeysa halka waa laga xusayaa fooyo waa xarun madax banaan hill press oo inta xasuusta waa laga xusayaa goobo kalena waa laga xusayaa hal goobo dawladdu leedahay laga xusayaa garanay caaw ama hal qof oo mas'uul ah ogba wasaaradda dhan ee warfaafintu warba kama hayso wax marka boqto halkaas horta taala laakiin inaga maxayna la gudboon qof kasta waxa la gudboonun inta yare tagtiisa ay noqoto maadaama imiga dadstaada manhaj sameey de wasrasi da waxa hadda istaada wax toosi toosi umadi wasrasi da waxa laakiin waxa kugu waajiba qof kastaaba inta yare uu isagu awoodo kii buu qoraya inuu badh tiro qoraalkiisa kii gabyaya inuu gabeegiisa ilaaliyo qofka ku hadlaya marka umada la hadlayo inuu afkiisa ilaaliyo een afqalaada qonto miya wadun arbadinayri ma ahay waa qof inta ay bagasha ayayna la tahay anaga moogtahay dib looma abuuro dadkii marka qofnaba de afkiisa aqoontiisu kama turjubeeyno afgaris ku hadlayna af carab ku hadlo een macallin gaariyana waxa laga hayay afkayga tabaaliye maxaa taas ku noolay maxaad bala u taagnay shisheeyuhu tabii xal muxuu ku tuntuusaday tisqaadkaaga dhaawacay maxaa een waaki ku dareey maansadiisa een laba tulid wadaagta turjubaad baahda maxaa taarmid soo diray ka kale tuuro laba tulid wadaagta turjubaad baahda buu marka aan waxaan idin leeyahay anaan badani ma jirto wayn soo ogna xaaladeena cidna uma maqna ceelna uma qodna qof waliba waxa muhiim ah koow inuu isagu markad wax kale iska diis afka waxa ugu yarad qabtay waxa weeyaan qof kasto inaga mid baraha bulshada amba Facebook ah ama TikTok ah ama meel haa waxba ku qoraay in qoraalka ay iska saxdaan halka marka laga bilaabo qof waliba message qofka kale u diray ama fariin u diray marku saxo ee qofka soo qoro af Soomaali qaldan baraha bulshada ku soo qoro la la yaabo maanta soo afka toosiya marka aad ku taa ku baraarugsanaada qof waliba isagu awooda ka saxo intaas baan idin ku soo gabagabeynaya ee kulan dhalinyarada dhigaysan doona ee hadal badan oo waayay la idin ma oran karo mid dhalinyarana idin ma oran marka aniga la sarkiga ee markana ku soo dhawaada ee baanalka ee waxa garabkayga fadhiya Maxamed Qaamuusa oo محمد قاموس او اهويل ترجمانه او بوغاغ بدن ترجمي يو هودو سيدو كلا يدنو قرا بوغيد اه
sidoo kale badanka ka faalooto ama ka hadasha afka hooyo iyo carruurta sidii loogu barbaarin lahaa midigtiidan ka soo bilaabaya ayo balhoodo warbixin ha naga siiso بسم الله الرحمن الرحيم إلهي ما حد له نبي محمد بأمان له اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد إن كل هذا الكبدن كيس والدي إن وحن أرنت أنا هد الله كده جو مهمة أفكا يو مهمة كشتول الشيء جو إن يو قرآن قرآن بالمحوكيري هدي أنو رحنا سورة الروم آيدي ذا لبلابات الذي له في الأيه ومن آيات خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم وحكم ذا آياتك إلهي أبقي سموينك يعرك يلولك شذو كالدوانا شها ألسنتكم أففكينا يبشر الدين أمبا بدبكينا مركا آيات وحاك عد إن إلهي مرك أبوري بلادك وأبوري إن لوقده كالدوانا دان أمبا ففكه كالدوانا دان شذو كالسورة الرحمن إلهي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان إلهي وحسكو حكسيي خلق الإنسان أبورك بلا أذكى علمه البيان وحو بري بيان قفكو إنو بحو أفكارتي سي مسكحي سكو شيء كرو إنو عبير كرو شيء كرو نهورانا والله شيء ووحيا بينك قدوان هاي بلا أذك حيوانات كالة يا مخلوق كالة هادين هالكا كاقودمنو أهمية القرآن كوسيي أففكا يلو قدها كالة دوانا شهودة أنوني ما أنه إن يرو هالكو كتمي لو قطن أففك هالكي كي مادين أما هالكين أوران كارنا أصل أففك لدوبان هالكالك هالي هادين دوبان نقونا قفك كوبادة ولاحي برو أففك لدوبان النبي آدم عليه السلام وكا سورة البقرة إلهي كولي وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبؤوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين إلهي النبي آدم وحبري دمان لو قضى حروفها كوامنتهي لو قضى عالم كتر حروفها كوامنتهي marka halka waxaan ka arkaynaa inuu nabi aadan yahay qofkii koobaad ee Ilaahay baro luqadaha kala duwan ee caalamka ka jira hadeen dub yar noqono luqadu waxay ka soo yar farcameen nabiyullah nuux nabadiisi sam yafis yaham luqada carabiga iyo farsiga iyo rumtu waxa la yiraahdaa inuu sam ku abtirsato halka yafis atrakta turkmenistan ee yuru wadamadaasi ay ku tirsato yafis halka xamna berber lo qadara berberka iyo suudaanka iyo xabashadu loogu nisbeeyo hadan halka ka geer baxo mowduuca aniga leegu soo qoray maadaama waqtigu koobiyaan soo yar dul istaago waxaan ka hadli doonaa maxaa u badkeen luqada Soomaaliga ay u jeclaan waayeen amba ay u doorbidi waayeen waxaad arkaysaa u badeer yaro marka aad ku tiraahdo luqada Soomaaliga xiisada luqada Soomaaliga la soo galay ama macallinka afka Soomaaliga dhigayay gibi goob dhismoral kooda dhacayo oran ay ka wada yaacayaan marka maxaabad oran karnaa maxaa sababo ah sababta koowaadan u aareen wax weyn gurigii hooyooyinkeenii hore waxay ahaayeen qaar xal xiraalayaasha bad kaga sheekeya sheekooyin dhiri galiya suugaanta bad kaga sheekeya hooyooyinka dambe waxaad mudayn u badkii waqti aad u yar qaadanayaan in u badkii wax badan suugaana la odhaneen sidoo kale waxay nagu soo badanayaa in iskuuladeena ama dugsiyadeena ayna xoog u saareen haddii imka ardi secondary weydiisid maalmaha toddobaadka bal maxaa lagu raadaa Soomaali inuu ku raahdo waxa lagu raasay Saturday ama Sunday ama waxa lagu raasay Sabti Axad Isniin oo markaad ku tiraahdo soo raga laabi laabtiko ay ku noqoto waxa dhici karta marka waxaan oranayaa ee af suuqigii inuu soo batay luuq dhigo kaga carar qalbiga adiga xagatay waxyaabaha soo biiran marka waxaan oran karayaa afkeena waxyaabaha hoos u dhigaya waxyaabaha ay ka mid yihiin een hooday caqabadaha iyo tilmaamaha halka dambe ayaynu ka gali doonaa sidoo kale maxamed baayso una qaamus baa ag fadhiya een turjumaada iyo afka soomaaliga een waxa ka dhaxeeya ayuu isaguna waxay nooga taaban doonaa bismillaah een aad baan idin salaamayaa abuu wanaagsan so good maanta waxay sanuugnaa ku beegantay maalinkii afka afka hooyo siyaabo kala duwan oo looga hadlay dad badan ba ka hadlay muhiimada afkana ama ka aad isudul taagmayno waxaan ka hadlayaa anigu mowduuca ay ku yahay tarjumaada iyo afka
iyo wixii hoos imaada sida aynu waliba maadaama waqtigu iska kooban yahay aynu iska galno su'aasha koowaad isla maxamed baan ku sii wadi doonaa turjumaada iyo maadaama aad muddooyinkii ugu dambeeyey aad moodo inaynu la soo qabsanno haddana ay gaab badan jiraan bal maxaa keenaya ama waxyaabaha muhiimka keenaya in aynu buu kale af kale ka soo minguurino oo in afkeenii hooyo soo minguurino waa su'aal wanaagsan asalku waxa weeye aqoonta uu buugaasi sido umaduhu maadaama ay ku kala tageen saqaafada iyo xogaha ay gudbinayaan innagana aynu dibdhac badan ayna haysto taas waxay keenaysaa halka aynu bugaag badan oo innagu aynu maskaxdeena isku daynay aynu geli lahayn hawshooda inaynu aqoomaha kale ee bisil ee ummada kale hayaan inaynu soo qaadanno oo aynu afkeen hooyo ka dhiganno mid waa taa aqoonta inaynu helo afkaas midna waxa weeye dadkeena badankoodu hal luuqad wax ka badan ma yaqaanaan sidaa awgeed in buug caana ama dunida aada muhiim uga ah inay afkooda ku helaan waxay u fududaynaysaa wax badan inta ugu badan faa'iidooyinka ugu waaweyni waa qodobada wax kaloo iyadna hoos imanaysaa hadba qofku wuxuu doonayo inuu helo moogti buug ka hadlayo afkiisiiyo way fududaynaysaa waa aysan ognahay luuqad kale xitaa haddaad ku fiican tahay haddii aad imika aad buug ku doonato ama xog ku doonato fahamkaasi laba dhacbo u dhacaya sida inta ugu badan sheega kow maskaxdaadu waanay fahantaa luuqadan kadib waanay xogti fahantaa waa inta ugu badan aqoonta iyo waxaas hababka ugu mudane lagu kala qaataa waxa weeye qaabkaas in cid walba afkooda ay ka dhigato innagana taas aad inu anfacaysa aad umahadsantahay hooda inu soo gudbi doonaa oo badanka ka hadasha caruurta sidoo kale imikana inooga hadlasa ababinta caruurta iyo afka soomaaliga muhiimadda ay u leedahay hoodo muhiimad nooceeya ay caruurta bisidee loogu ababin karaa marka ay yar yihiin walaal umar khayr horena waan carabaabay ubadka waxaynu ka dhisi karaynaa afkooga inaynu jeclaysiino halka ugu weyn amba aasaaska ugu weyn ee jeclaysiin karaana waa hooyada iyo bulshada uu ku dhex jiro in hooyadii ilmihii afkiisa jeclaysiiso uga sheekayso sheekooyin dhiirigelinaya baraya afkiisii sidoo kale ilmihiina xal xidhaalaya la baro carabtu waxay ahaayeen xilligii nebiga iyo xilligii kadib calayhi salaatu wasalaam qaar ubadkooga u dira miyada si ay ugu soo bartaan fasaaxada luuqadda carabiga marka waxaan leeyahay in ubadkii la jeclaysiiyo dugsigii marka la dhigayo maadada soomaaliga noqoto maadooyinka aadka loo dhiirigelinayo mahanu barto sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in ilaa jaamacad laga dhigo af soomaali aan kugu sii daray su-aashaas ma jiraan markaa caqabado iminka taa ka dahsaaraya shacabka ama hooyooyinka way jiraan afkeenu waxa weeyaan waxaa jira intaasoo buugo qoran waxaa jira intaasoo sheekooyin oo qoran imika wax walba casir bay noqdeen waxaa laga heli karayaa googlekii baa laga heli karayaa sheekooyinkii caruurta looga sheekeynayay waxaa laga heli karayaa youtubekii inay waalidku afkooga ilmaha afkooga dhiirigeliyaan oo youtube uga akhriyaan sheekooyinka dhiirigelinaya sidoo kale ay u sheegaan waxyaabihii soo jiri jiray iyo suugaanadii iyo ay baraan afkooga aada santa guntii gebagabku sii dhownahay maxamed baaaacin doonaa caqabadaha turjumaada ka jirta iyo muhiimadda ay noo leedahay bismillaah si guud maadaama ay inagu cusub tahay caqabado badan baa soo baxay waqtiyadii dambe caqabadaha waxaa ka mid ah qofkii inaanu kab dowladeed helaynin dunida caadiga waxaa laga yaabaa inay xukuumad waliba ay siyaasad iyo bolosi ka leedahay maogto qodobkan ay lacaga badan ku bixiso laakiin qofku waxa laga yaaba hadda inu waxiisa la baxayo tacabka iyo dhaqaalaha iyo wixii kaga baxaya taas waa caqabada koowaad caqabada labaadna inta badan waxa weeye wacyiga oo dadkeenu waxa laga yaaba wixii inaanay muhiimad badanba moode ka aaminsanayn imanka waqtiyada dambe waxaa laga yaaba inaad maqasheen waxa soo baxay buug la dhahdo salaad bay dhaaftay oo soomaalida laynaga soo dhigay buuggaas halkiisa magaciisa waxaa faatatni salaa buuggaasoo kale imanka waa buug muhiimo oo siyaabo kala duwan salaada uga hadlaya iyo joogteynteedii waxyaabaha keena dadkeenu ku adkaato waxa laga yaaba inaad la kulanto dad badan oo kule maxaan uga baahanay salaad in lay sheego ma ogtahay oo miyaanay dee diintu intay ka sheegtay inagu filay wacyiga dadku meeshay ka taagan yihiinna iyaduna waa caqabad kale caqabadaha kale taagan waxaa ka mid a tusaalahaan o kale imika haddaad doonayso inaad buug luuqadiisi ka keento waanaad xuquuqdiisi heshaa xuquuqdii waanaad la xidhiidhaa moogta ciddii lahayd buuggii taasoo kugu adkaanaysa maadaama soomaalida connectionkooda iyo networkinkooda aada isaga hooseeyo
in lagu adkayo buugyo lagu fasaxay waayo muddo badan daba socoto deedna taas ay hanjab ku keentay inuu caqabada kale ee si guudna ee kalsoonida deed lagu qabo moogtay isdhinacyada badan baa iyadu caqabada qodobka ayay ka tagin waxa laga yaabaa imka maadaama dadkan isku xudnay bulshada badanaan laga lahayn imka in qofku anigu hadda buug wada qof kale isna magaalo kale jooga isna buug dhinac kale ka wado qayn labadii wax la isdhinac wadana waxay وعقبت تاجد ما دام بولس جود أو تذكر كل حدين يا ماشي أنا أورلين يدنا عقبت كلام ماشي تعال أسمع شاء الله دينو ليه ندوينو سكوبي سجود وقطب كم بلا وجي صوت المعماي قريب كم بلا عن صوت المعماي أقوم تاسون إن إنه أقوم حق السوق هذا ما دام أقول إسكوف لاشك بدن أي نعالين أفكر نعم كهرلو هذا موضوع عين ربحنا سؤال هذا كله مكا بوك الله هذا أتوم كابي تو كله وفق هذا يا بوك عدوين ككهله ومتك بده بوك تدون زوج عنسان استا عدوين ولا عنسان الله سبحانه استا استا كوب حلو ليس كتشوشيا ده بوك سومالي مكا عدوين ككهله هذا دون مهلي تسمع كأن سأنا إنه آت بوك تهي وكاشن بوك تأفف ككلا أنت أقول بدن أقانتي لما دام أنا نقول في الله إن لو قدر كله دون نوح ودي يوم ما ذكره تعصين تقول بدن سوف تقولين كأن سوف تعصون أنا كبح إن أدو مهتسيه النهضة يا محمد إنها سيلو كسوكو